gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay hadalkii ka soo yeedhay wadamada qaadan bixiyaasha ee Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda oo qaar ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland maalintii shalay xafiiskiisa kula kulmeen isla markaana u gudbiyeen in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay ku qabsoonto waqtigii loo qoondeeyay iyo qaramaad bixiya midda doorashada kama taliyo doorashada dalka dad kale baa ka taliya dadkii rawa taa abaartu haysato nin aanu dabqan inuu baa ku taliya dadku waa barakace xoolo waa ka baxay waana barakace halkii ay sidaahay markii hore dhabta kula carar unbay weli fadhiya degan bay leedahay doorashadu iyo dadku ha soo noqdeen haddii ilaahay ka dhigo dadku dadka inuu codka bixiya ee dhulku ma bixiyo taabarta ilaahay kaciyo leedahay doorashadu way geliyay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in muddada isla soo qaataan xisaabta siyaasadda xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku ay u soo gudbiyaan golaha guurtida ee Soomaaliland ay ku saleyn doonaan xaaladda abaareed ee ka jirta dalka isagoo markale gudoomiye Saleeman arintaasii ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi iska dhaafo xisaabta iyo madaxweynaha iyo waxa sidoo barka isku soo biirsanaa yaa golaha rubay hore bantoota duruufta markaa joogta baa lagu qiimeyn doonaa markaanu sidaana leeyahay oo ugu habboon tahay ayuu noqon doonaa muddada la qabanayo haddii dib loo dhigo haddii madaxweynuhu xuleeyahay ilaa bisha March buu leeyahay waqtigiis hadduu qaban kari waa hadda uu soo gudbin markay ka taagroonaato markaasaanu ka talin dhinaca kalena Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Hargeysa oo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa waaheen ay kaga mudaharaadeen maceeshada oo cirka isku shareertay halka sarifka lacagaha qalaad gaar ahaan lacagta doolarku ay cirka isku shareertay isla markaana uu hoos u dhac weyn ku yimid lacagta shilinka Soomaaliland dadku waa inaanay ka xireen haddii dawladdu dambi ku leedahay dadku waa qayliye haddii aanay dambi ku lahayn ee doolarkii kacay adduunka ingiriiskiiba cabaadku ka wareego bowtigeegirigii soo waa dhacay dee waxay la tahay adkaysigeeday leedahay abaartiba waa adkaysanaynay yaa dowladduna waxay ay qaban kartaa ee ay mafuud ay leedahay waa hadalkan ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii maalintii shalay madaxweynaha Soomaaliland ay xafiiskiisa kula kulmeen qaar ka mid ah wadamada Soomaaliland ka caawiya dhinaca dhaqaalaha doorashooyinka ay u gudbiyeen doorashada lagu qabtay waqtigii loo qoondeeyay Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.